guddoomiyaha maxkamadda sare aan noo xiri doona. Marka hore waxaan ka cudurdaaranayaa inuu wasiirkii oo ahayd inuu qayb ka ahaada shirkan xiritaankiisii oo howlo kaloo muhiim ah oo qaranka ah ayuu ku baaqday uusan imaan karin. Marka annagoo matalayna marka hore inaan ka cudurdaaranno in uusan nagala qayb gelin xiritaanka. Waxay ahayd jadwalka inuu asaga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare inoo soo wada xiraan kulankan asaga. Shantii casho ee saddexda casho aan dhaho oo runtii kulankaa noo socday waxay ahayd kulan muhiima oo runtii aan uga tashanaynay sida iyo meesha aan rabno inaan tagno iyo sida aan rabno inaan u ekaano shanta sano soo socota. waxaan hor yaal hawlo aada u waaweyn oo ay tahay in wax laga qabto. taasay ugu horeyso dhismaha iyo horumarinta dhammaan hay-adaha kala gedisan ee cadaaladda iyo hay-adaha kale ee la xiriira ee runtii kaaba fulinta iyo maamulka cadaaladda. istaraatiijiyadan waxay sida haddaba xeerlaaliyuhu tilmaamay waxay noo noqonaysaa waddo iyo tilmaamna hagta ee runtii aan rabno inay ku urursanaato dadaaladeennoo idil. haddii aynaan qorshe iyo meel bartilmaameedoon hiigsanayna aysan jirin, macnaheedu waxay tahay waxa aan ka shaqaynayna iyo meeshaan u soconno iyo cid aan kaalmaysanayno iyo waqtiga aan gaarayna intaba noo macadda. marka tani waxay noo tahay tilmaam iyo runtii hage inay nahagto shan sano ay soo socoto. dadaaladu intaan kuma dhamma. samaysiga iyo qoritaanka istaraatiijiyadani waxay qaadan doontaa muddo aada u dheer oo runtii dhowr bilooda. waxaan ku rajo weynahay oktoobar, bisha oktoobar ee tobanaad ee sanadkan in lasoo gabagabeeyo. intaas kulamo kaloo fara badan. kulankani waa kulan weyn oo runtii isku keenaya madaxda guud ee baaxda cadaaladda iyo howlwadeennada kale, laakiin kulamo gaargaar aha jiri doona oo hay-adaha si gaar loola kulmi doono oo ka dhici doona dowladda xubnaha dowladda federaalka ee ka dhici doona federaalka, oo lala kulmi doona bulshada reerka qeybeeda kala gedisan, oo lala kulmi doona hay-adaha kale ee runtii ee qaybta ka ah ama taageera cadaaladda. marka dadaaladaas waxaan rabnaa inaan sida haddaan uga qayb qaadanay si buuxda uga qayb qaadanay si xogta aan u helay aan rabnay inaan u helno dhammaanteed aan u helno. tilmaamta iyo hadda runtii yadadilada muuqato oo ah runtii inaan dhammaan naga wada go-an tahay inaan istaraatiijiyadan ay ka soo baxaan natiijo fiicanna inaan intaan ka dhabayno. kulan kalaa jiri doona oo gaar ah oo runtii kan ka gedisan oo asaga dhici doona shan iyo tobanka iyo lix iyo tobanka iyo toddoba iyo tobanka adiga waxaan u maleynayaa inay arbaca iyo khamiis iyo sabti saddex kulan oo gaar aha jiri doona oo howlo gaara looga hadli doona. kuwa kalaa ka dambayn doona maamul goboleedada ka dhici doona haddii allah wada la yiraahdo. marka dhammaanteen marka hadda sida aan ugu helannahay iyo ka qayb qaadashadeenu sidaan inay noqoto ayaan soo jeedinayaa. sida haddaba bah ayuu yihiin baaxda cadaaladdu in laysugu duubnaado loo wado haddii ilaah yiraahdo. waxaan rabaa inaan si gaar u bogaadiyo consultantska ka shaqaynayay ama la taliyaasha ka shaqaynayay diyaarinta iyo abaabulka qorshahan oo ay ugu horeeyaan Justine iyo Cabdirashiid iyo tiimka kale wasaaradaha iyo baaxda kale ee cadaaladda ka kala socda oo runtii kaab iyo processkan oo qabanqaabada iyo isku dabaridka iyo qorsheynta lahaa oo runtii dadaal iyo waqti dheer geliyey oo round the clock yacnii habeenii maalin runtii shaqaynayay afartii usbuuc u dambeysay. haddana inta ay ka dhiman tahay waqti gelin doono si shaqayn doono haddii aan lahayd dadkii facilitatorska ahaa iyo dadka notakariska ahaa oo runtii dadaal wax ku ool ah geliyey waqti badan ay u dhiman yihiin. marka waxaan rabnaa inaan si gaara aan ugu mahad celinno, inaan si gaara u bogaadino, ula shaqayno inta processka ka dhiman intii laga soo dhammaystiray haddii allah wada la yiraah. hadal badan ma harsanaan isleeyahay guddoomiyaha maxkamadda saraan ku soo dhoweynaya oo noo soo gabagabayn doona. waxaa noo hadaf ah cadaalad ka hirgasha waddankao dhan oo qof kasta oo muwaadin ah iyo midka waddanka ku nool ee u baahan inuu cadaalad helo uu heli karo, waddanka dhan ka hirgasha, kalsooni dadku ay ku qabaan. yoolkaas isaga ah runtii waa yool aada u fog, waana waxa nabadda iyo xasiloonida iyo barwaaqadu ay ku xiran tahay. wax walba cadaaladda asal u ah. taasaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. waxaan rabnaa inaan fahmno inaan nahay
هيئدها أغمهم سن قرن كان جريتان كيسا هيئدها أغمهم سن قرن كان هورمر كيسا إيو يمحان رادا هي ينبديسي حسلون ديسا وعدالة الآن أنا وحبال السورة قلين كرين مركا مسؤولية دا علوس با نوتا لح مسؤولية دا علوس مركا إنا وحي نوغا آدنا كقو درنا هدي الله ودلي رادا نوغا كاشانينا إتكستا يقصيسا وما سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.